sharciyagani gudoomiye waa mid muddo soo jiitamay weyn waxaan maleynayaa sharciyagani noogu dhibka badan la weyn marka la yiraahdo procedure-ka isku celcelintiisii iyo qaabkii uu soo maray waxaan maleynayaa baarlamaankii saddexaad laba jeer baynu halkan ku ansixinay laba jeer baa baarlamaankii sagaalaad baan u jeedaa baarlamaankii sagaalaad laba jeer baynu halkan ku ansixinay marka waa markii saddexaad ee la soo celiyo wey eenu doonayna in la ansixiyo marka aanu horta runtii dhowr su-aalood baan halkan iska weydiinayaa oo ah inaynu xeer hoosaadkeennana ku darro oo shuruucdeennana ku darro oo habraac saxa oo moogtahay nidaam aan ka soo saaro inay shuruucdu ay deesaan u wareegaan oo laba jeer iyo saddex jeer la ansixiyo inaanay noqonin inay noqdaan habraac saxa oo sharciya ay yeeshaan oo markii baarlamaanku ansixiyo hadda imika laba gol aynu yeelanay markii golo keliyaatun ba jiray labada gola haddii ay ansixiyaan madaxweynuhu intee jeer intee buu haysanayaa ma soo celin karaa xitaa inooma qora madaxweynuhu sharciga golayaashu ansixiyeen ma soo celin karaa xitaa wax inooga yaallaa ma jiraan oo sharciga inooga yaalla habraac inooga yaallaana ma jiraan waa meel iska aamusan wey marka in arrintaa inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celin karin inay caddahay wey oo ay ku caddahay weliba goorma ayuu soo celinaya muddo intee leeg buu haysanayaa oo ku soo celinayaa ama ku ansixinaya iyo lafteedu inay moogtahay habraac inooga yaalla wey haddii aan usoo noqdo markaasi sharcigan isaga ah sharcigan isagoo dhammaystiran baa la ansixiyey saan u sheegay laba jeer haddana waxa weeye waa sanadkii labaad baynu yaa dhammaanaya muddada ay xukuumaddani jirtay muddadaa waxaanu ku qaylayaynay iyadoo hanti dhowrkiina magacaaban yahay haddana oo la magacaabay in muxuu ahaa sharcigaasi la soo celiyo ama la ansixiyo si uu moogta uu shaqo u howlgalo micnaha muddo dheer bay qaadatay inuu maanta yimaado waa sanad iyo siddeed bilood bay markaa hadda ay qaadanaysaa inuu sharcigii dib inoogu soo laabto haddii sharcigii la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey ama golayaashii ansixiyeen inuu muddo yaroo gaaban ku dhammaystirmo weyn oo ama baarlamaanka ku xiga uu ansixiyo ama muxuu ahay wax ka beddel hadday noqotaba markii baarlamaanka uu yimaadaba deg deg loo keenay iyo yahay meesha waxaa ka muuqatay runtii dibudhac aada u dheer oo aan loo baahnayn waana dibudhaca u baahan in la saxo weyo shuruucdeenna aynu mogta aynu ku ansixino maxaa yeelay sharcigani waa sharci muhiima oo dalkan marxaladda uu ku jiray ah inuu yahay dalka ugu musuq maasuq badan adduunka waxaa loogu qorayaay shuruucdii maaliyadda ayaaman ansaxsanayn marka taa lafteeda ka mid a markaanu sharcigaagii aanu shaqaynaynin halkaasaa laga eegayaa inaad sax tahay iyo inaad sax ahayn marka in deg deg shuruucda arrimaha maaliyadda taabanaya ee hufnaanta maaliyadee taabanaya in si deg dega loo ansixiyo weeyaano dalku uu markaa shuruucdiisii u yeesho su-aasha aan weydiinayo wasaaradda waxa weeye haddii la soo celiyey sharcigii dabcan ma madaxweynaha soo celiyey mise golaha wasiirada unbaa soo celiyey waa in la qeexaa ila wixii madaxweynuhu garab yaallay ma madaxweynaha moogtahay lifaaq ku soo daray oo yidhi sharcigaasi muxuu ahaa waa in dib loo celiyo mise golaha wasiirada unbaa intay soo qaadeen nagu soo celiyey hadday golaha wasiiradu soo celiyeen ma waxa weeye sharcigii baarlamaankii sagaalaad ansixiyey oo sidiisiiya miya mise qodobada qaarkood baa laga bedelay oo wax laga bedelay waayo hadduu sharcigu galayo muxuu ahaa akhrinta koowaad uu galayo waa in sharcigoo dhammaystiran la akhriyaa wey oo qodob qodob loo akhriyaa oo la sheegaa sharcigaasi intaasu ka kooban yahay intaasoo qodob buu ka kooban yahay qodob kastana waxaasu ku saabsan yahay in la sheego dulmar lagu sameeyo wey haddii sharcigani wax ka bedel yahay oo muxuu ahaa wax laga soo bedelay waxaa fiican in qodobadii ay xukuumaddu wax ka bedeshay oo dhan iyo sifada sharciga ay u martay u cuskanayso inay arrintaa ka bedesho ay u marayso procedureka ay u raacayso tiraahdo muxuu ahaa sharcigaasaasaan uga bedelnay muxuu ahaa qodobadaasaana isbedelay oon u aragnay in siyaabaha loo bedelo inay u sheegaan baarlamaanka weyno akhrista koowaad uu galo guddiguna uu qaato wey marka ani waxay iga muuqatay inaana waxbana la akhriyin sharcigiina wax laga soo bedelay qaabka looga soo bedelayna aanu qeexnayn marka waxa oo dhan waxaad moodaa waxay u baahan yihiin in runtii arrimaha shuruucda ku saabsan inay si dhaba u caddaadaan ay qeexnaadaan habraacooguna ay qeexan yihiin wey taasaan anu runtii muxuu ahay guddoomiye ku celcelinayaa waxaa kaloo muhiima shuruucda qaarkood baa markii baarlamaanku ansixiyo muxuu ahaa madaxweynihiina uu markaa uu mogta uu waafaqo uu saxeexo ayaa haddana aan dhaqangelahayn
taasna baarlamaanku inuu moogtay waa isaga oversight kiile shuruucda la ansixiyay dhaqangal ma yihiin goor may dhaqangeliyaan shuruuc baan laba dhaqangelinba sidoodaba laba dhaqangelin oon cidiba ka shaqaynba xitaa oo iska yaala shelf iska iska yaala oo la ansixiyey marka ay shuruucdii lasoo qaado la yidhahdo shuruucda looma ansixin inta arkiifyada layska dhigo looma ansixine in dalkan lagu dhaqaa loo ansixiyey taana baarlamaanku inuu ka yeesho muxuu ahaayey dee sharuuc iyo nidaam iyo habraac uu ku kontaroolo inuu ka yeesho